السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kusoo dhawaada janalka baro ICT IT waa tii casharadii aan wadnay halkaas ayaan kasii wadi doonaa si toos ayaan u geli doonaa practicada maanta mawduuceena ama topigeena wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo share gareeyo folderka adoo serverka aad ka maaragtay awood ka siinaya maaragtay qaybaha kala duwan tusaale ahaan waxaan sameynay maaragtay macallimiinta oo maaragtay domainkii aan sameynay barasho.local oo simaanaya macallimiinta iyo maaragtay maamulka iyo arday maaragtay maxaan ku dhahay xageyntii tusaale ahaan macallimiinta ayaa maaragtay Sharefolder waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan markii aan macallimiinta ayaa rabaa maaragtay ama laba qof ama saddex qof oo macallimiinta ayaa wada shaqeyn ka dhaxaysa maaragtay hal macallin ayaa wax soo diyaariyay si uu maaragtay macallimiinta kale ula wadaago wuxuu leeyahay Sharefolderka maaragtay macallimiinta ayaan idin dhigay meeshaas ha laga fiirsado marka si ay u sahlanaato maaragtay hawsha ayaa maaragtay Sharefolderada serverka uu maaragtay awood u siinaya in maaragtay la isticmaalo tusaale ahaan macallin ayaa raba inuu la share gareeyo ardayda maaragtay warbixin ama maaragtay cashir oo dheer maaragtay weyn hadda waa laga ilbaxay in wixii lasoo daabaco maaragtay halkaas ayaa maaragtay macallinka u dhigayaa kadibna maaragtay ardayda ayay halkaas ka qaadanayaan faylka tusaale ahaan maamulka ayaa maaragtay warbixin qof diyaariyay maamulkan waa saddex qof ama laba qof halka qof wuxuu diyaariyay ayaa wuxuu leeyahay ama maaragtay kan uu soo diyaarinaya waxay maaragtay isku dhigayaan Sharefolderka marka Sharefolderka waa muhiim runtii markii laga hadlayo maaragtay xiriirka ama maaragtay networking-ka in maaragtay wuxuu fududeynaa in howl badan wax geli lahaa maaragtay halkaas ay dadka iskugu gudbiyaan marka saas daraadeed waxaan baran doonaa mawduuceena qaabka loogu share gareeyo serverka adoo jooga aad ka maamul lahayd marka si toos aan u galno practicada hadduu ilaaraado marka waxaan tegi doonaa maaragtay stepka koowaad waxaan tegi doonaa laba step ayaan qaadan doonaa qaabka loo sameeyo laba nooc marka kan ugu horeeya aan geli doonaa right click ayaad ku leedahay start button kadibna waxaad dooranaysaa disk management marka kan ayaa ku samayn doonaa ida ama data meesha ay ku qoran tahay right click ayaad ku leedahay open ayaa dhihi doontaa kadibna halkan ayaa folderkii ayaan ku samayn doonaa tusaale ahaan macallimiinta ayaan sharekooda ayaan samayn doonaa folderkooda waxaan dhihi doonaa right click ayaan ku dhihi doonaa kadibna properties ayaan dhihi doonaa kadibna sharing ayaa tegi doonaa kadibna waxaan tegi doonaa advice and sharing halkaas ayaad ku dhufanaysaa kadibna share this folder ayaan leenahay permissions ayaan u samayn doonaa remove ayaan leenahay kan add ayaan kusoo dhihi doonaa maaragtay macallimiinta maaragtay halkan ayaad advance ayaa leedahay ama macallimiinta halkaas haddii aad qaabkaas waan baranay hore casharkan u baran laakiin hadda kan ayaa advance ayaan dhihi doonaa find now ayaan dhihi doonaa kadibna macallimiinta.local ayaan ka samayn doonaa meeshaan maadaama ay macallimiinta ugu badan ay ka shaqeynayaan ay yihiin marka macallimiinta.local ayaan raadinaynaa halkan macallimiin.local oo ujeedaa kadibna okay ayaan ku dhahnaa halkaas ayuu noo imaanayaa kadibna okay ayaan dhihi doonaa marka full control ayaan siin doonaa si maaragtay ay qofkii u baahan macallinka hadduu wax rabo inuu tirtiro ama ku save gareeyo in uu save gareyn karo read wuu samayn karaa change wuu samayn karaa marka full control ayaan siinaynaa apply aan dhihi doonaa kadibna okay kadibna apply okay kadibna sharegeena halkaas ayaan ka ogaan karnaa waa serverkeena 01 macallimiinta aan share gareynay pathka waa ka networking-ka marka uu noo sameeyey
kadibna waxaan dhihi doonaa cancel and close. kan marka inaan share gareyn in kale hadda maaragtay folder ahaan uu noogu muuqdaa, laakiin waxaan ka ogaan karnaa halkan ayaan tegi doonaa. kan iska xir, meeshan folderka ayaan furaynaa, kadibna halkan ayaan ku qori doonaa maaragtay waxaan ku qori doonaa // kadibna server 01, kadibna macallimiinta maaragtay sharingkiisu waa noo samaysan yahay. waa tii hadda kahor aan beritir soo sameynay macallimiinta. marka sharing wuu noo shaqeynayaa. meeshas ka ogaan karta halkaas ayaa ku qoraysaa // kadibna server 01 oo serverkan maaragtay serverka magaciisa. kadibna calaamadaas ayaa iska fiirinaysaa inuu share garaysan yahay. waxaana way share garaysan waa jeedaa. hadda waxaan sameyn doonaa sidoo kale maaragtay qaabka kale loo sameeyo sharefolderka. waxaan tegi doonaa file and storage services ayaan tegi doonaa, kadibna shares ayaan tegi doonaa halkaas, kadibna tasks meesha ay ku qoran tahay ayaa furi doonaa. saasaad u furaysaa, new share ayaa leedahay, kadibna waxaad dhigi doontaa next, kadibna ida ayaan dooranaynaa. waa tii hadda ida aan ku sameynay next. kadibna maamulka ayaan ku share gareyn doonaa, maaragtay ayaan siin doonaa maaragtay file ama share meel ay iskugu sameyn karaan ayaan u sameyn doonaa sidii aan u sameynay macallimiinta. next, kadibna next. halkan permissions ayaan ka siin doonaa. permissions saas ayaa leedahay. kaliya marka ku dhahdo disable inheritance ayaad ku dhihi doontaa, kadibna convert. kan waxa waaye si toos macnaa wixii hadduu ma ka tiraayo oo maaragtay convert ayaad ku sameynaysaa. kan remove maaragtay inheritance waxa dhan permissionska dhan ayuu tiraya. marka kan noo dheh, kadibna kuwaana iska tiraysaa. remove systemka iyo waxaa la rabaa inaad soo administratorka maaragtay oo barasho administratorkiisa iyo systemka inaad soo reebato. kadibna add ayaa dhihi doonaa, kadibna select ayaad halkaas ka dhigi doontaa. kadibna meeshii waa haddii aad xasuusitos ayaad ugu qoraysaa maamulka.local check ayaa leedahay. wuu kaa khaldan yahay marka badanaa qaabka loo qoro ama wax baa kaa khaldaman kara, laakiin waxaa fiican markasto advance ayaa leedahay. halkan ayaa kusoo maaragtay kadibna find now ayaa leedahay. halkan ayaa ka fiirin doontaa. marka halkan ayaad ka helaysaa maamulka.local waa ka. kadibna wuu kusoo qabsaday, kadibna okay ayaa leedahay. full control ayaan siin doonaa, kadibna okay apply okay, kadibna next, kadibna create noo sameey. wuu sameeyey. marka kan waxaan ku ogaanaynaa, waxaan tegi doonaa halkaas, kadibna waxaan qori doonaa // server 01, kadibna enter ayaan leenahay. asigana sidoo kale maamulka waa inuu share garaysan yahay. waa ujeedaan maamulka waa inuu share garaysan yahay. marka labadaas way ayaa loo share gareeyaa. waa ila socotaan cashirkii waa fahanteen aan filayaa. halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa cashirkeena maanta, qaabka loo share gareeyo maaragtay folder ama maaragtay qaybo badan oo ayaad ardayda camal haddana sharing ayaa u sameynaysaa. xogeentii haddii ay 2 xogeen yihiin waa u sameyn kartaa. waxaa u sameyn kartaa sidoo kale maaragtay shaqaalaha. marka waxay maaragtay qaabka u isticmaasho ay ku xiran tahay. markasto sharing waa qasab maaragtay mar haddii aad maaragtay administratorkii maaragtay shirkad ama iskuul ama markas sharing waa loo baahan yahay. marka saas ayaa loo isticmaalaa. waa fahanteen aan filayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.